waa buuggani BBI-ga oo ahaa Book of Practical Improvement. Book of Practical Improvement. Ashirkeenu su'aal buu mana jawaabteed buu ka bilaabanayaa. I can repeat waan ku celin karayaa more than in ka badan twice laba jeer. But laakiin I am not ready diyaarumihi. Dal student arday damiina can depend on wuxuu ku tiirsanaan karayaa oo keliya quarrel murun. Dal student arday damiina can depend on wuxuu ku tiirsanaan karayaa quarrel only murun. So sida awgeed you are dal waxaa tahay damiin. If you are not ready hadaadan diyaar u ahayn. If hadii you adiga are not adan diyaar u ahayn. Ready diyaar macnaha quarrel murun. Why do you come here? Maxaad u timid halkan? In front of me ani horteyda. Ahead of me. You know that waa ogtahay. We are waxaynu nahay. Classmates isku fasal. You know waad ogtahay that we are waxaynu nahay. Classmates kuwa isku fasal ah. If we are classmates hadii aan isku fasal nahay. If hadii we are aynu nahay classmates isku fasal. Why can't you select miyadan dooran karin another student arday kale. I'm not anigu mi ihi the one qofka who chooses wax dooro but laakiin the teacher macalinka is the one waa midka who select wax dooro. I am not mi ihi the one qofka who chooses wax dooro but laakiin the teacher macalinku is the one waa midka who select wax dooro. Why can't you justify maxaadan u cudur daaranin. If you don't want hadaadan doonaynin count cannot ole soo gaabi waay. Don't do not ole soo gaabi waay. Why can't you justify maxaadan u cudur daaranin. Ahay if you don't want hadii aadan doonaynin to make conversation with me inaa ila qaadato wada sheekaysi to make inaa ila samayso conversation wada sheekaysi with me aniga. It is compulsory wa qasab. Compulsory wa qasab to obey in loo hoggaansamo the teacher's order amrada macalinka. Why can't you be patient? Maxaadan u dulqaadan marka. Why sabab can't you ayaadan adigu u ahayn. Be patient mid dulqaadanaya. Patient dulqaad instead of halkii crying aad ka ooyeysid. As you see sida arkaysid. I am not mi ihi. I am not crying anigu ma ooyneya. But laakiin I hated. I abhorred. Waxaan nacay. I disliked. I hated macnahaas ay keeni. Such useless ardayda wasaaqiinta. Useless students. Ardayda wasaaqiinta like you adigoo kale. Let me ask you an kuwaydiyo. Who taught you ku baray the incorrect English. Ingiriiska aan saxda ahayn. Correct waa sax. Incorrect aan sax ahayn. The incorrect English. Ingiriiska aan saxda ahayn. That you are using now aad isticmaali hadda. I think you adi inaad tahay baan umaleynayaa. Am I ma aniga. Why don't you respect me? Maxaadan ii xushmeynin marka. Why sabab. Don't you ayaadan adigu respect me ii xushmeynin. If I'm your teacher hadaan macalinkaagahay. Don't you know miyaadan ogeyn that someone qof like you adigoo kale can't be a teacher inuusan macalin noqon karin. I'm sorry, waa ka xumahay. Why did you maxaad adigu confess u qiratay fast ugu horeyntii. Why you miyaad ahayd rather mad miyaad yarawaalnaydna. Something to laugh wax lagu qoslo. Please fadlan get back kulaabo to your position boskaada. Almost here. Why? I think waxaan umaleynayaa you know only waxaad taqaanaa oo keliya get back kulaabo your position boskaada. Can't you go ahead hore uma socon kartid. Can't you miyaadan adigu go ahead hore u socon karin aan juice dooran karin a good topic mawduuc wanaagsan. Okay, ashirkeena halkaas ayuu ku eegayaa maanta.